من قن يان جددي وهرئي الدحدحادين كجلار انت خلاف كدورو شوين كصومالي لان او مدبدا تاقنا ولين ان حلو هلين صدح دي عانا مالي قدن بيي طبا حبنو دو كاكوبا صدح دا مسولي اشير قدون كقلها وكيلة دا صومالي لان يحل دبانا كلا او كامي دا كو او قميسان كعلوس قلها وكيلة دا ايا الدحدحادين كوذي سيدي حلو قاقاري لها اللي سوقنا سور دوين لها خلاف كوتي يدا كالدوان يا شي اي دورو شوين كصومالي لان اي مدد دير تاقنا خلاف كاسي او عرك isku sii shareeray kadib markii komishanka doorashooyinka Soomaaliland ay ku dhawaaqeen inay soo horreysiinayaan doorashada ururada isla markaasina ay jirto jabhad gashay burta gacan libaax arintaasi oo aan saadaal fiican laga bixinayn hadii aan xal degdeg ah oo heshiis siyaasadeed oo doorashada ku saabsan aan laga gaarin dhibaanada ay hoggaaminayaan shir gudoonka golaha wakiilada Soomaaliland ayaa kulamo kala duwan la qaatay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi saddexda xisbi qaran gudida beesha garxajis oo ay maanta kulan la qaateen iyo dhinacyo kale oo ayaguna ay kulamo la qaateen oo qoseeya arinta khilaafka doorashooyinka Soomaaliland xogo hoose oo aan gudida ka helayno ayaa waxay noo xaqiijiyeen in ay gudidu kulamo kale la yeelan doonaan cid kasta oo ay ku tuhmayaan in arinta khilaafka murugsan ee taagan ay wax ka qaban karto waxay sidoo kale gudidu saacadaha soo socda ay kulan laga yeelan doonaan wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland maadaama oo buurta gacan libaax ay jabhadu gashay dhinacyada ka fadhiyaan ciidamadu arintaasina ay saacad kasta sababi karto dagaal hor leh maadaama uu habeenkii xalay haba jiray dagaal halkaasi ka dhacay oo qasaare geystay inkastoo ay jireen gudiyo hore oo badan oo arinta khilaafka doorashooyinka Soomaaliland dhexdhexaadin ka galay balse badiba natiijo la'aan ku soo dhamaaday waxay dadku si weyn ugu dhagtaagay gudidan ay hoggaaminayaan shir gudoonka golaha wakiilada Soomaaliland inay arintaasi natiijo kaba dambaysa ka keeni doonaan iyo in kale waxayna gudidu sheegeen in maalmaha soo socda ee bari iyo wixii ka dambeeya ay ku dhawaaqi doonaan natiijada ay ka hayaan irgadii ay u galeen in xal laga gaadho arinta khilaafka doorashooyinka Soomaaliland ragadiisa ee muddada ka taagan taasi oo hadda taagan fikti ugu sareysay ما شاء الله سودو هذا لجانقات شركة تلسوم محمل وحي كود ديارسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وغوشي وإيشا بليك تيدا انتو سوقود لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كون الدعوة وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوقش قرقاقا حفيسكاقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقل السوحيدي نمبر كقابن 121